iyadoo maanta uu baraha bulshada ka socday olole ballaadhan oo lagaga soo horjeedo sicir barar saameeyey guud ahaan suuqyada magaalada Jigjiga iyo deegaankaba. Xukuumadda deegaanka ayaa kulan degdeg ah la qaadatay mas-uuliyiinta bangiyada iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka hawlgala gudaha deegaanka Soomaalida. Kulanka uu hoggaaminayay wasiirka xafiiska madaxweynaha Dr. Xuseen Qaasim ayay duluucdiisu ahayd in laga wada xaajoodo kororka ku yimid sarifka lacagta qalaad oo sababay sicir bararka miciishada. Muddo kooban oo kulankaasi socday kadib waxa ay xukuumaddu soo saartay qodobba ay tahay in la hirgeliyo si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa lacagta doolarka. Qodobadaasi ayaana kala ahaa siyaasadaha lacagaha iyo sarifka iyo lacagta la daabacayo ee suuqa lacagta doolarka la soo gelinayo, in la jaan gooyo siyaasadahaas. Waxaa iskale waa dowladda dhexe iyo central bankiga weeyaan, isaga ayaa shuruucda bangiyada gacanta ku haya oo hirgeliya oo ku dabagala bangiyada in sida loo baahnaa u dhaqmaan. Waxyaabaha dowladda dhexe aan kala hadlin waxaa ka mid ah in wax laga qabto ganacsatada deegaankeena sidii ay ku heli lahayd doolar. Dadka aan ku tirsannahay waxyaabaha daruuriga ah keena sida raashinka, doolarka ay dibadda wax kaga soo iibsadaan suuqa madoobay ay ka raadsadaan, taas waxay keenaysaa markaa in farqigii u dhexeeyey suuqa caadiga ah iyo suuqa madow in ay raashinkii iyo waxyaabihii daruuriga ay dul saaraan ayay keenaysaa. Marka waxyaabaha aan kala xajoonayna sidaan sheegay waxaa ka mid ah in bal la helo ganacsato Soomaaliyeed oo doolar loo fududeeyey sidii ay ku heli lahaayeen, si markaas doolarkaas reydkii dowladdu marka lagu siiyo waxa ay dul saaran karaan wax la garan karo ayuu noqon karaa markaas, oo aan ahayn lacagtii suuqa madow ay ku iibsadeen aan ahayn ayay noqonaysaa. taas marka ma aha wax haddee si dhib yar loo mataqaan loo fulin karo oo culaysyo haysta dowladda dhexe lafteeda ayaa jira waxa dhanka doolarka wadanka dhaqaalihiisii iyo xaaladda ku sugan yahay marka la fiiriyo. Taas marka waa wada xaajood. Aan rajeynayno bal in aanu jawaabo kaga helno dowladda dhexe, taasna waan sii wadi doonaa. Heer deegaan marka annagu waxaan ka qaban karo wuxuu ku kooban yahay in lacagta birta ah inayna xadka ka bixin inaan ka shaqeyno, hay-ado jooniyo lagu wado inayna xadka ka bixin inaan ka shaqeyno, hay-adaha amniga oo shir ka qayb qaatay waxaa lagu amray taas inay sameeyaan. Waa wixii lacag ee bir ah ee ka baxaya si sharci darro uga baxaya deegaanka in xuduudihiisa dhan la xidho oo lacagtaas sharci darrada ku baxaysa la kontrolo. Taas amar ay qabaan weeyaan. Waxaa kale oo tallaabooyin oo aan qaadaynaa in dad jira inay bunbuniyaan lacagaha sarifka oo speculators kuwa la yiraahda oo dilaaliin ah oo dhankan wajaale jooga in iyagana tallaabada sharciga laga qaado hadduu ilaahay yiraahdo. Waxaa kale oo iyadana aan awaamir ku soo rognay in bangiyadu ay la socdaan in si sharci darro ah lacaga aan lasugu wareejin. Taas waxay keenaysaa in lacagta taala suuqa ee birtu inay badato. Marka lacagta birta ee suuqa taala ay badatana dadkii doolarka rabay ayaa badanaya, doolarkii markaa cirka ayuu gelayaa oo kor ayuu kacayaa. Taasna waa ta saameynaysaa miciishada daruuriga ah ee deegaankeena soo gasha weeye. Marka waxaan annagu hadda qaadanay in tallaabooyinka heer deegaan nala gudboon aanu si degdeg ah u fulinno, laakiin shacabku waa inuu ogaado in duruufahaas heer dal ka jira ee aan la wadaagno bulsho weynta Itoobiya iyo kuwa adduunka ka jira ee aan la wadaagno bulsho weynta adduunka in ay yihiin kuwa gacantanada ka baxsan, oo aanna ballanqaad hadda intaan soo horfadhiisana shacabkanaga aana rajo been gelinayn orin kuwaasaan annagu aan wax ka qabanayno oo kontrolayna. Kataas in si dhaba loo ogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga SDBA magaalada Jigjiga.